kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka diiradda oo saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga universal ee magaalada tan london barnaamijka diiradda qodobka aynu diiradda ku saari doono maanta waxa uu ka mid yahay ama waxaa ka mid ah shirka ka soconaya magaalada muqdisho oo markaa u furmay odayaasha dhaqanka oo ujeedadiisu ay tahay sidii markaasi ergooyin loo soo xuli lahaa ergooyinkaasina ay u ansixin lahaayeen dastuurka ay yeelanayso dowladda la soo dhisi doono bisha agoosto sidoo kale waxyaabaha aanu ku qaadan doono waxaa ka mid a markaasi dareennada kala duwan ee dadka soomaaliyeed ay ka muujinayaan shirkaasi ka dhacaya magaalada muqdisho qaarkood oo taageeraya oo ku taageeraya oo dhahaya waxa uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka ummadda soomaaliyeed maadaama laga baxay xilliga kumeelgaarka iyo dadka qaar oo iyagu markaasi su-aala ka keenaya dastuurka iyo weliba hanaanka shirka looga qaybgalayo barnaamijka waxaa marti iigu ah imaam sheekh bashiir imaam salaad dhoola yare oo isagu markaasi aada ula socda arrimaha dalka soomaaliya islamarkaasina ka mid ahaa aasaasayaashii ururka majmaca culimmada soomaaliyeed islamarkaasina ku sugan magaalada tan london oo degan ku soo dhow barnaamijka aada u mahadsan tahay baarakallahu fiik sidaan la soconno sanadkii 2004 ayaa waxaa loo xil saaray guddi soo diyaariya qabyo qoraal dastuurka dowladda kumeelgaarka ah markaasi ay kaga baxayso iyadoo ujeedaduna ay ahayd marka ay soo diyaariyaan qoraalkaasi inay dib ugu soo celiyaan dowladda kumeelgaarka ah beesha caalamka iyagu markaasi maalgelinaysay iyo weliba dadweynaha soomaaliyeed inay la tashi la sameeyaan arrintaasi ayaa haatan waxa ay maraysaa heer gabagaba ah waxaana magaalada muqdisho ka soconaya shir arrimahaasi looga hadlayo iyadoo wufuud kala duwan oo odayaasha dhaqanka ahi ay ku sugan yihiin muqdisho islamarkaasina dowladdu ay u diyaarinayso sidii ay u soo xuli lahaayeen ergooyinkii iyagu markaasi 825-ka ahaa ee diyaarin lahaa dastuurka markaasi soomaaliya ay yeelan doonto taasi waxaa barbar socdo cabashooyin iyo doodo ka imaanaya dadka qaarkood oo ku doodaya markaasi in ergooyinka qaarkood aanay ahayn kuwii rasmiga ahaa oo meelaha qaarkood uu ka jira isqabqabsi sidoo kale waxaa lagu doodayaa markaa inaan waqti ku filan la siinin dadka in lala tashado maadaama dastuurka kumeelgaarka aan dhaha dastuurka soomaaliya uu yahay midkii lagu dhaqi lahaa ummadda soomaaliyeed imaam kusoo dhow barnaamijka marka ugu horeysa marka leeto maxaa keenay baad isleedahay in maadaama dastuurka guddiga loo saaray 2004 muddo ay soo wadeen qoraaladooda nairobi ay joogeen waddankii ay tageen garowe ay tageen yacni in waqtigan xaadirka ah markaa ansixintiisii loo joogo iyo xilligii markaa kala guurka dowladda kumeelgaarka laga guuri lahaa oo dowlad markaasi ka awood roon xagga sharciyada loo guuri lahaa in su-aal laga keeno aada umahadsantah saalimiin waxaana rabaa inaan insha allah haddii ilaah yaraada wixii karaankayga aan ka dhaho iyo inta aan u leeyahay experiency soomaalida 20-kii sano burburka ku habsaday oo dowlad la-aanta ah bismillaahi raxmaan raxiim awalan waxaan rabaa hortay inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda khaasatan universal tv oo hadda aan joogno waxayna ka mid tahay runtii aaladda gaarsiisa ummadda in ay isfahamto ama ay isfahmi weyso inta badan mas-uulka ka qaata marka waxaan ku faraxsanahay oo aan hambalyada ugu gubino warbaahinta soomaaliyeed duruufta ay ku jiraan dalkooda iyo dadkooda iyo ayaguba inay awood u yeesheen inay u adkaystaan oo ay marxaladaas ummadooda kala qayb qaataan qodobkaasi waa qodobka koo qodobka labada waxaan dhihi lahaa awalan horta waxaa loo baahan yahay loo socda waa dhowr arrimood ummadda soomaaliyeed qof ahaan iyo faamil ahaan qoys ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa loo sacyana waxay tahay ummad wanaagsan in la helo waxaa loo sacyana waxay tahay dowlad wanaagsan in la helo midda labaad waxaan nahay ummad muslim ah oo ilaahay subxaanahu watacaala islaam u doortay waxay leedahay hawiyad ah inay leeyihiin dastuur ilaahiya oo ah waxyiga ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahayna uu leeyahay wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa awalan horta waxaan rabnaa inaan isxusuusino in ilaahay waxyigiisana hor yaallo oo ay tahay nuurkii ilaahay marka ummad muslim ah oo nuurka ilaahay hor yaallo
إن أي كجيسات أو أي وحيابة بدن أو مرام أي كجرت أي وجيسات اللفتي جيدا وحي كميت هاي بربركا ومدى صوماليات كيميت أو أي لو ذاكتو عالم الإسلامي وضب كاسي وحن أجيدا ما داما وحن لو صعودا أي تهي دولد واناكسن إن لهلو وحن مهم أه إن ما داما الدستور كيلاي هريالو oo ay loo diidan yahay ama duruufta taagan ay u diidan tahay in haddana xeer anuu dastuur hadda ma dhihi karo waxaan ahaan dhihi lahaa xeer dhaqmeed ummad inay xeer dhigato ama heshiis dhigato waa wax muhiim ah laakiin ummadaha xeerka dhigtaahi waa ummada runtii aan dastuur ilaahiya inta badan lahayn marka waxaan u jeedaa haddii la rabo in charter la qoro oo 2004 aad ka bilowday waxa la iga wacay hadda ka hor dawladda Jarmalka iga wacday waqtigii charter kan ee maxaan ku warahaday la rabo in la bilaabo in madama an opposition aan aha in aragtideena ka dhiibano waxaan u sheegnay ummada Soomaaliyeed inay leedahay awood aqooneed iyo khibrad إن أي لاد هاي أي كقرة تجارتر لكن أمد صومالي يدو ميداي سنو وح قرة تاهي إنه ساساحة دا أولين ديان أصول أبتا سؤاشا داديقو آدي آدو مهم مهاسان ما وحا أد لاد هاي مركا مبال لوبا هنو دستور إن لا قرة أو لا سميستو ميسا وحا أد لاد هاي يعني مارة وقت جيز لما جو تاس إن أدبال نو عديس آدو مهاسان تاه وحيالا مركا آن ربين نقداد إنا كل ما يسترا وحي تاهي مدام وحا دستور كلية قرة إيسي صومالي كلية أهين oo international community ay tahay waxa ugu baawarka weyn haday dhaqaale tahay haday aqoon tahay iyo selectiga dadka sameeynaayo soo ururinaya dadka wax qoraya inay yaani Soomaalida kaliya aysan ahayn ee cilada taagna ay tahay kala qaybsanka labadii gobol oo dalka 1906kii qaatay xurriyadda dalka oo ahaa Muqdisho Hargeysa oo kala taagan dastuurka 6kiina wuxuu ku heshiiyay ay ahaayeen labada gobol oo xurriyadda in ay qayb maqan tahay oo qayb taagan tahay qaybtii koonfureed laftigeeda inaysan isku ula duwaneyn oo meel ay si joogin qayb dawladda iyo qayb ururka ah marka shacab dastuur qortahay waxaan u jeedaa ama xeer qortahayba inuu sorto inaysan waaqiciyan aysan waaq ahayn midda labaad oo muhiimka waxa ay tahay Shariif Sheekh Axmed dawladda uu hoggaaminayo markii ay Muqdisho timid waxay ku dhawaaqday in sharci islaamiya ay dalka ku dhaqayso waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah Shariif Weli waa madaxweyne maadaama madaxweyne yahay dalkan u horseeday in sharci islaamiya lagu dhaqo haddana baarlamaanka uu mariyo oo baarlamaankii ay waafaqday in haddana laga tago taasaa waxay tahay shay badan oo cajiib badan maadaama culimadii ay joogaan maadaama ummadii ay joogto maadaama dadka aqoonta lahaa ay joogaan madama dadka in dhargaradka ah ay joogaan laakiin hadii aan ka dhaxgalo yaani maaratay culimo badan oo islaam oo cilmiga islaamka faham badan u leh ayaa waxa ay qabaan in aanay waxba ku jabnayn in yaani ama xeer adigu ku magacaaw ama dastuur mid ka doontaba in ay hadii aanu yaani ka hor imaaneen diinta islaamka in la sameeyaan karo dastuurkan hadda dawladda ku meel gaarka ay sameysay ama macnaha maaratay oo loo diyaarinayo aan dhahay in looga baxo ku meel gaarkana qodobo waaweyn oo muhiim ah oo saldhig u ah diinta islaamka ayaa ka mid ah kolay maaragtay hadii aan ka akhriyo qayb ka mid ah oo aan ka soo saaray dhinaca internetka bogol lagu talagalay in lagu faafiyo waxa ka mid ah dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabi Muxammad Cali sallallahu alayhi wasallam Soomaaliya waa dal islaam ah dadkiisuna ku abtirsada dunida carabta iyo afrikaanka waxa ka mid ah qodobada kale oo ah dawladda iyo diinta marka laga hadlayo islaamku waa diinta dawladda diin aan ahayn islaamka lagu ma faafin karo dalka lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shariicada islaamka iyo maqaasiideeda dastuurka Soomaaliya wuxuu ku saleysan yahay mabaadi'da shariicada islaamka waa sharciga dalka ugu sarreeya isaga ayayna xukuumadu u hoggaansamaysaa hadii sida loogu xustay qodobadii asaaska u ahaa diinta islaamka arrimaha kalena laga yaabo inay yihiin yaa madaxweyne noqonayo yaa prime minister noqonayo yaa yacni maaragtay sidaan dhexdeena ku mucaamilnaa maaragtay xaggii ma waxba ku jaban ayda lafirkeeda waxaan rabaa inaan saddex qodob u kala saaro horta qodobka koowaad haddii ummadi xeer ay qoranayso ama uu yahay mid oo qabiyo qoraal ah
حير كهرت وات واس واسين جورت أمدي قرالة هاد واقع ماهن أو مدمة أو ماشوك مدمة ظروف تجرت أوجد لبو وحلش كدي دي هاي أو كم إذا شارتر كا أم حير كلو قرعي إن أي عديهين أو أيو عديهين دتك أقانت له لأنه وحلقة يا باقف كستاهي إنه سكهل إنه سكهل كرين هديتها شرع إسلامية هديتها قانون وضعي لا بضبة لكن دد بروفيشنال إن هي دتك كهل كرا أو كم يسامي كرا أمد هيدها أي لا هاي أم حاها إسلام كا أما هات لقن كذا أما هات إنترناشنال هات ريليشيب كذا وحي ربطوها هات إن دد أقول لأيهين دد كلا روائني في ريان أو أمد أو كلا ساري كرا وح أي كعبان يان أو قضى بدا ماشي كجراء إن أيهين وح أو بروفيشنال أو شرع إسلامية أن كور إيمانين أصلنا كل شرع إسلام كأني تاي قضب كلا بعد وح أوي هاي وح ماشي كم مكان أو مرمضة حوق لا هجر تاهي وحن أبا هن هاي دولد أو مدني أو شعب كسو دورت دولد مدني أو مدحوين هذا دورتا دولد مدني أو بارلمان كده دورتا دولد مدني أو أيدو شارتر كده لقى تحر أو مدام مركب مؤسسات كشرع جها أي سجرين ظروفها جرت دبتوت مانع مجره إن أمد أقونته إذا أيدو أي حر أتهاي لأنها ماشي نهديس حقوق جرين وسحرية جرين وسأمن جرين وإذا ماشي النور الكجر ذي نبي حير عليه الصلاة والسلام اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر يعني قال لماذا إيه فقرك ويسميه يعني أو عذابك أوجو درن ومدة صومالي إذا مركب ماشي أي مريسو أنا مركب وحنا سليه إن لو بفا إذا استو بربرك إذا بعتذا هاي ستة وإذا مرنا حرية وهلي كان حقوقنا وهلي كرين إن أيدو جارتر كي هذا أي قرط ما دام أود أول هذا نقال أود أول هذا هاي أقونات وحن قباهي تصورت وقدرك وقود ماشي كم مكان مركب ما دام مؤسسات كي وحصمي لها شعب كي صوت دورا لها نواقع وكجره أنا وح إلى تهاي محانك الدستور كدت كلو سهرة هاي أو وضياش لغن كصوماليات سلادين تصوماليات وغاسيد تصوماليات أقون أملها هنتي انتو ذا بدني وحا اللي يراه ذو أما شارتر دي أما دستور دي دستور أنا وحا وقانا دستور كي لهاي أما حير دي مارك أنا وحا إلى تهاي صومالي ذا وحا ليه لها وردتك وحا قرها ها هذا دد أقون أولي وحا قرها ها هذا دد أقون ولا دد كوح صحايا لكن دد أقون ولا يا صقري دد قوراء أو سومالية يا لصري مدة أي صو ذين ماركتي كنتي وحيل كل من بلشة قيبيه ذا كل الدوين يعني ورباهين تأيا لجسي دي تشف ربضن بيكسمين وحي ويسو أروريان هذا لفتر كذا وحي ليه ولي تشجي بسعضة وماركتي وحي مدة أي واركتو مركا إنا نخليك هين ولا جساريا محاكو جو مركا إن هو شهور لصي وضع إلا وحي ما ها برنامج كميد هال مالين أما لهم مالين أما سنة كده معناه علدة تاجنا وحي تهاي سالمين دت كله صح لي أما هذا نمك سياسي هذا بوليتيشن أما هات علمه أما هات دقن ما ها دت أصل كسو كذا أو إلا صوت دورته أو ماشى أكيد ما دين هدي أقانت هانا لو صح ولا أقانت إسا هدي دقن تهانا ما جور تقول واحد لقيا بإني سنة هاي أو واحد ميس كسارة وحي تهاي هدي قفكي oo dhaqan ramana dhaqanki in magacyo aad u farabadan oo maxaan ku warahdaa aan asal ahaan beelaha Soomaali ay salahayn ay farxiga bateen maxaan ku warahdaa culimada Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo aqoonta sharaaca islaamiga u lahayn inay sakamid ahayn dadkii oo maxaan ku qaanunka wadciiga professionalka ku ahaa Soomaali inay ay ku soo dooran gacanteeda ku ay isku keesan intaba in la soo select gareey oo ay tahay arin siyaasad ku qotonta oo ah qofkaanu ma yahay qof ku taageeri doona أما قفك أعرف تكون صحولي دونا إن أنت أي أرين سياسة ذات كلي أي دح وريق يسو دقن كي شرع عاد إسلام كي دات كي قوانين أولها أقوانت إني كمرانتاي واقرتي طبعا صومالي مدب بدن يري باتكو سو جرتي دقال لسو كي ماركتي مربا كوح عصوب أي إيمانيين ودن كي مارتي بربر باقا دعي سيدو أرى تامركا أدو حالك إن لو غاري كرو أمارتي دباتة اللوغو بحكرو هرت إله سبحانه وتعالى ما دام ثقالينك وإنسانك يجنك وعقل نسي اختيار نسي مخلوقات كليه مخلوقات كسوهر اله مسين عبادته هو اجباري لكن لبدان اله وحسي سبحانه وتعالى عقل نوسي اختيار نوسي كتابنا وصدر النبي نو وصدر مركا امده ايدا دبها كدوميس ما اه ودبه هو عدي هي عذر دارنا الاكتس مال امده سومالينا اكتوده ملها
waxa wax dhuminaaya ma aha dadka laakiin dadkii in dheer garadka ahaana wax awooda lahayn hadduu yahay culimo iyo hadduu yahay dhaqan iyo hadduu yahay qofka aqoonta lahaa innaba hal ahaataa wax xorriyada wa xuquuqa uu leeyahay ma jirto xuquuqda qofka lehi waxay tahay kan siyaasadda doonaya asaga ordaaya kan dhaqanka doonaya asaga ordaaya kan raba maxaan ku warahadaa inuu madax noqdo asaga doonaya yacni arrin oo ah base oo ah ummadda dalka leh in iyadu ay doorato waxa ay rabto ma aha waa ummad siyaasadkooda salaysan odayaasha dhaqanka soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ka yimid oo qaarkood laga yaabo inay aqoon maadi ay leeyihiin qaarkood aqoon diimeed ay leeyihiin intooda badan ma aha dad yacni maaragtay iyagu fahmi kara waxa meesha ka socda ama xor maaha miyaan dhihi karnaa macnaha maaragtay kolley maadaama lagu jiro waqti aad iyo aad u adag had iyo jeerna habka ugu habboon ee wax lagu socodsiin karo ee nidaamka dowladnimada lagu soo celin karo waa in la maraa marka dowladda ku meel gaarka dadaal bay gashay sida ay leedahay oo maaragtay ilaa xad yacni dadkii bay isku soo duuday way keentay wixiina way hor dhigtay si looga baxo barnaamijkan oo maaragtay loo helo dowladnimo ka tayo wanaagsan mid haatan lagu jiro haddii aan sidaa la sameeyna waxay noqonaysaa meesha hadda la taagan yahay in dib looga sii noqdo marka soo uma aragtid marka in uun wax samayntu ay horumar ay tahay haddii wax qaldamaana cashar laga qaato ka bacdi wixii kaloo wanaagsan horey loo sii wado absolutely waa ku saxanta laakiin waxaa muhiima laba noqdo inaan fiirino saalimin noqdada koowaad shirkii carta waxaa moodaa ummadda soomaaliyeed bulsho ahaan meesha ugu badneed wey dhaqan ahaanna dhaqanka ummadda ay leedahay soomaaliyeed dhaqan la yaqaana waahane maaha dhaqan oo hadda abuurmay salaadiinta meeshii ugu badneedo ay ku kulmeen ahayd wax soomaalidu taaba kartaan oo xalaha ka soo baxay maaha inay xaq wada ahaayeen waxaa moodaa anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada dhexe odayaasha dhaqanka inta aan aqaano hal nin kama joogo shirka macnaheedu waa maxay macnaheedu waxay tahay in aanaba loo jeedin dadka dhaqanka leanna dadka ummad dhaqan u ahi dad maaragtay oo lexleexda ma aha dad waxa oo garta yaqaana dad xeerka soomaalida ka dhexeeya yaqaana dad maxaanku hore qabaa'ilada soomaaliya kale yaqaana waxa xuquuqda ay leeyihiinna yaqaana dadka kalena xuquuqdooda yaqaana marka maadaama waxa laga turjumaaya aysan ahayn wax sax ah ani waxay ila tahay waxa laga gambanaya waxa weye dadka saxda ahaa in la helo oo dalkana hadday tahay dhaqanna lahaa hadday tahay aqoon lahaa hadday tahay culumo lahaa waxaa laga wareegsanayaa in ay tahay oo selectiga lagu suubinaya qofkii berita cod ku sii lahaa ama qofkii kuu soo xuli lahaa qofkii kuu kalsoonaa markaa xusuustaa anta kaa dhexgalo shirkii eldoret shirkii ordo waxaan xusuusanaa war loora la isugu keenay waxaa selecti garaynaya waxay ahaayeen oo m bga xusaaye ninka oo war loorka keliya tan waa ka duwan tahay waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka loo celiyo odayaashii dhaqanka sida hadda aan kuu sheegay inta aan aqaano aniga gobollada dhexe aan kasoo jeedo waxaa laga yaabaa in ummadda soomaaliyeedna in badan oo sida gobollada kale oo dhexe ay yihiin inaysan dhaqankoodii joogin ay lahaayeen hadday ogaasi yihiin hadday imaamo yihiin hadday salaadiin yihiin marka taas waxay dabcan maadaama 20 sano oo burbura lagu jiray meelaha qaarkood isqabqabsi waa imaan karaa ama maaragtay in la yidhaahdo odaygii saxdahay meesha ma joogo laakiin markaan ka fiirino dhinaca majoritiga duubabka soomaaliyeed ama dhaqanka soomaaliyeed waa la yaqaanaa waa dad macruufa marka ma waxaas leedahay inta la garab mara ayaa mid kale laska soo qabsan karaa absolutely 99% dhihi karaa aniga markaan ku cabiro gobollada dhexe oo aan kasoo jeedo waa gartay haddii aan u laabano marka xaaladda hadda la marayo waqti kala guura ayaa lagu jiraa dabcan magaalada muqdisho inteeda badanna dowladda ku meel gaarka ayaa gacanta ku haysa si kastaba ciidamadeeda iyo ciidamadii kale ee maaragtay amison ayagoo iskaashanaya beesha caalamka waxay usoo jeedaa arrimaha soomaaliya sidii maaragtay hore loogu sii marsiin lahaa oo madax sare oo caalamka sida xogayaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ayaa muqdisho tegey waxaa tegey wasiiro badan madaxweyneyaal baa tegey intaasi waxay u tegayeen waxa inay solidarity ama ay taageeraan si moral iyo shacabka soomaaliyeed ayna jibiyaan xaydnaabka ah muqdisho lama tegi karo maantay taasi waxay keentay dad badan oo soomaaliyeed oo qurbajooga inay ku dhiiradaan magaalada muqdisho dib ugu laabtaan aqoonyahana leh marka makuu muuqataa marka iftiin rajo inuu markaa usoo baxayo shacabka soomaaliyeed aada umahadsanta horta dadka muslimiinta marna ma rajo dhigaan laana waxay aaminsan yihin wax kastoo dhacay inay qadarta ilaahay yihiin subxaana watacaala waxaan ilaahay ku siina inaan qofna kusii karin waxa ilaahay kusiiyana qof uusan kaa celi karin wuxuusan kusiina qof kusii karin
marka maadaama qofka muslim ka ah oo aqeedadaas leeyahay waxa ay la tahay dhibaatada Soomaali waa uga gsa kartaa maadaama ay dad muslimiina tahay laakiin mar kasta amalku ma jarna waxaan qaba sidan hore uga dhawaajiyay masiirka dalka Soomaaliya Soomaaliya markaan u jeedo ee Soomaali shan gobol loo qaybshay isticmaalka hore laakiin waxaan u jeedaa qaranka Soomaaliyeed labadii gobol oo Hargeysa iyo Muqdisho masiirkeeda iska leh koonfur kaliya ma laha marka xaq siyaasadeed la yiraahdo international ka iska indhatira laakiin hadintaas aan ku soo laabto waxa qasnaay waa idan dambe waa koonfurta Soomaaliya maragtay Soomaaliland maamul ayaa ka jira nidaam ayaa ka jira waxayna leeyihiin anagu waa ka go'nay Soomaaliya inteeda kale dabcan hadda laftigeedana rajo iyo waxaa jirta yididiilo ah in la wada hadlo oo bal dhibaatada laga hadlo halkii doonta ku dhamaatee marka in koonfurta Soomaaliya dhulkii loo yaqiinay la dejiyo gaar ahaan dhulkan kasoo bilow gobolada dhexe ilaa iyo koonfurta dalka Soomaaliya oo mashaakilka iyo dhibaatada dagaalada ay ka jireen ka bacdina Soomaalidu markay nabad hesho oo caqligii saliimka ah ee nabadgelyada ay soo laabato la wada hadlo maxaa diidaya hada oo maxsuud waa run xal aan wada hadal ahayn xal laguma keeni karo laakiin saddexda qodob oo muhiimka ah meesha saaran waxay tahay oo indhaha aan laga qarsan karin maxaan ku waraa interfeshinka dibadda oo Soomaaliya gacmaha kula jira ya labo ururada hubaysan oo dalka ka dagaalamaya ciidamada AMISOM oo waddanka jooga waxaa hoggaaminaya international waxaa hoggaaminaysa dowladda Al-Shabaab waxay ku biireen Al-Qaida xaq maahan marka in yacni gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab oo Al-Qaida ku tirsan iyo dowladda international oo ciidama ku tirsan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhamaanaya labada dhinac waxa weeye taas waa qodob qodobkaas waa qodob aan la iska indhatiri karin interventionka oo military oo labada Shabaab iyo dowladda iyo international korseedka ka yihiin labo marhabaabinta ummadda Soomaaliyeed lagu suubinayo oo dadkii aqoonta u lahaa ama dhaqanka u ahaa ama culimada ahaa oo aan masiirka ummadda Soomaaliyeed waxba ku lahayn qodobka saddexaad waxa uu yahay dowladda baarlamaanka ay leedahay laftigeeda ay aqoonsan tahay oo ayada dooratay haday madaxweyne tahay haday prime minister tahay oo muassasad waxay ka mid tahay muassasadkooda yani xataa in intaan la soo gudbin baarlamaan loo celiyo maadaama dawladdu baarlamaan leedahay oo hay'ad sharci ay tahay sharci dejinti ay tahay in intii loo celiyo ayuu ay go'aanka gaarto baarlamaankii sida la socoto uu kala qaybsamay laba garab ayuu kala jabay laba gudoomiye ayuu leeyahay waxayna sheegeen madaxda dawladda ku meel gaarka inay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan baarlamaan mideysan oo ka qayb qaata hanaanka nabadda iyo dib u heshiisiinta in la helo way adkaatay marka ta maadaama waqtigiiba gabagabay yahay maxaa diiday in ergooyinkan la keeno shalayba ayaga odayaalba soo xulay duubabkii soo xulay ay maanta mid kale soo xulaan oo hawsha ay socoto aad u mahadsantahay horta si oo directiya haddaan aan u dhaho horta waxaas waa diidnay sideedaba xataa qofka bin aadanka uma fiican hadday yihiin wax saxa ku jiraan waxaa fiican waxaa la rabaa in la qoraayo in la yiraahdo war waxaanan diidnay waxaana u baahannahay inaan ku bedelno laakiin dadkii sidaa dhihi lahaa oo aqoonta u lahaa ma joogaan oda dhaqameed ma aha waa dad professional ah oo sharci islaamiyana yaqaana qawaaniinta wadcigaana yaqaana taas marka waxaan qabaa dadka aqoonyahanada lafsirkoodu ma ahan oo kaliya inay ayagu meesha tagaan oo yacni erga ay noqdaan laakiin wixii talooyina muwaadin baa tahay yacni maaragtay qoraallaha ku gudbi kartaa idaacadahaad ka sheegi kartaa wixii haddii yacni si niyad samiya loo wada shaqaynayo si kasta ayaa fariintu dadka lagu gaarsiin karaa soo maaha waa la gaarsiin karaa laakiin waxaa maqan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda waxaa ka maqan taladeedii marka hadday tahay qoraal iyo hadday tahay cod ma gaari karo sababta waxay tahay waa darashadaas aan furnayn sida hadda laga wada dhawaajinayo oo dadka wax garadka iyo culimadii dadka aqoonyahanka ay ka dhawaajinayaan in ay saxor u ahayn inay ra'yigooda dhiibtaan waxa weeye waa selecti oo ah siyaasadeed ee ma aha mid masiirka ummadda Soomaaliyeed ama charter ayadu ay leedahay looga fakaraa laana waxaan rabnaaba waxay tahay in muassasad rasmi ah la helo oo shacabku leeyahay haday dastuur tahana ay ayagu ay xor u yihiin inay qortaan haday tahay baarlamaan ayagu xor u yihiin inay doortaan haday tahay dawladna inay ayagu madaxdooda doortaan taas waxay tahay marka xurriyadda iyo xuquuqda ummadda ay lahayd way maqan tahay waxaan isku dayi doonaa inaan qadka telefoonka aan qof iyo labo iyo intii fursada loo saamaxdo aanu ka qayb gelino daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijka diiradda maanta daawanaya annagoo kaga hadlayna shirarka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee lagu ansixinayo dastuurka
ayaan doonto dowladda Soomaaliya ee soo socota isla markaasina lagu xuli doono xubnaha baarlamaanka ee markaas iyagu ka mid noqon doona baarlamaanka 225 ee markaas lagu aamiyay barnaamijkaas ayaan ka qayb qaadanayna qadka telefoonka ayaan markaas fursin doona hadii ay daawadayaashu markaa ay ka qayb qaadanayaan halaw salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wal magacaaga iyo meesha aad joogtay barnaamijkii aad la socotay ah walaal magacaaga Cabdirsaaq walaha waxaan ka soo wacayaa wadanka Canada khaasan magaalada Edmonton ay Cabdirsaaq aad iyo aad baan soo taay aad Canada laga soo wacayaa inaad barnaamijkan naga la qayb qaato anagoo London ka soo jeestay tabana inaad ku soo dhaw barnaamijka walaal ku soo dhaw ma soo taay ay ra'yigaaga iyo wixii su'aalaha qabtay walaal walaal aan raayiga aan qabo runtii waxa la shaka ah wadanku wuxuu soo maray marxalad aad u dhib badan oo muddo badan baynu adduunka iyo sistamkaanu ka maqneyn waxa la shaka ah waxyaabaha maanta dadka lasoo dhodoobay ama sharciyadan meesha la keenay oo sharci ahaan wadanka la rabay looga dhigo constitution ahaan waynu ognahay wax badan baa qaldan inkastoo runtii aanan aanu wada akhrin laakiin dadka akhriyay oo dad mutacallimiin oo kala sheekaysay dhaheen 20% baa laga yaabaa inay u baahan tahay in la xaliyo 20% kana markasta waxay sameeyeen way out oo matalan hadda tusaale ahaan marka la leeyahay qofka soo wadanka jooga 5 years oo kale macnaha xaq buu leeyahay inuu wadanka maxaa ku raadada shay sida uu qaato waxay ku xireen in ay maxaa ku raadada systemka marka yimaada ama immigration ha ahaato ama dawladda ha ahaato in iyagu qadiyadaas ay macnaha sid ay iskas ay sharci ka sii dejin doonaan oo markaa sii qodobayn doonaan marka maadaama waxyaabahaas oo yaryar ay jiraan oo runtii aan oran karo marka dambe waa la xalin karayaa waxaan isleeyahay xal ma aha in maanta isla markiiba la kaco oo opposition la noqdo inagoo sida inagoo ahba dad hosteja oo aan waxba ahayn marka dadkan hadda culimada ah oo runta anuu dadka culimada kama fogo culimadan ku dhex jiraa laakiinse maxaan ku dhahdaa culimadu maanta inay kacaan oo rag ka mid a culimada ay kacaan oo dhahaan waxaani xal ma aha runtii faa'iido kuma jirto inagoynu ognahay muddo hadda hal sana ah ama ka badan waxaan inay soo socdeen macnaha culimadu maanta lacagna waa leeyihiin dakaatiir bay leeyihiin aqoon bay leeyihiin macnaha waxay ahayd waxaana markuu soo socday inay kasii fakaraan oo dad u aasaangareeyaan oo lacag geliyaan oo ay markaas sii diyaariyaan oo si ay ku jirto xikma ilaahay subxaanahu watacaala siduu leeyahay bilxikmati walmawcidata xasana inay wax usoo xaliyaan oo dadka ay bedelu keenaan aad noomaasan tahay ra'yigaagu waa cad yahay waxa uu yahay sidaan u fahmay in wax la saxo oo wixii socdo aan dib loo dhigin marka sheekh bashiir waxaan la soconaa maaragtay sidan horeba uga hadalnay daawaduhu waxa uu ka hadlay waxyaabaha qaldan iyadoon maaragtay wixii la diidin oo processkii socda aan la diidin in la saxo hadii aan wax diidno anagiiba maanta 20 sano soo marnay welina sida aad la fikirkaad aad sheegtay yacni maaragtay faragelin ay iska jirto hadii marka soo laga yaabo dhibaato tan ka badan inay timaado absolutely yani qodobkayga ugu dambeeyay wuxuu ahaa waxa waa diidnay waa laga gudbay hadaysa ahayn waxda baad loo sharciyada islaamka ka soo horjeeda laakiin waxaan waan ogolnahay laakiin waxaan diidana ila qodobey taasa waxay tahay waxa oo muhiimka labo dadkii waxa dhihi lahaa oo aqoonteeda laga yaabo inay joogto laakiin ay sadaacad ka ahayn ama ay xor aysan ay u ahayna waxa laga qaylinayo ay tahay labo odayaal dhaqmeed in constitution iyo charter ama xeer waxa rabta dhehe odayaalku odayaashu waxay u baahan yihiin wax intii ummadii aqoonta lahayd ay kasoo shaqeysay ay rifam gareeyaan oo dhahan arrintan waa ogolnahay laakiin odayaasha aqoonyahanadiiba daba taagan oo aqoonyahankiisiiba daba taagan oo maaragtay talooyinba u laabanayaa oo maaragtay isaga lafsirkiisu talada ma gaaraye markastaba tashi dambe u laabanayaa wuxuu fahmi waayay haddii uu aqoonyahanka kula soo laabto wax dhibaato may leedahay waxaan xataa filaa qodo inaysa odayaashu dhaqanka xataa fursadaas haysan in ay dadkooda aqoonta leh ay la tashadaan oo ay wataanba dabcan sida oo kolay maaragtay xudugaalnimadaasi marka kolay marka la ayaan ka hadli doona laakiin waxaan rajaynayaa in maaragtay maadaama waxaani masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay in tashi fara badan iyo fursad iyo xorriyad qofku markuu haysto ayuu wax hirgelin karaa marka inay taasi jiri doonto ayaan kolay rajaynaynaa marka daawadaha kale ayaan siinaynaa fursad halo asalaamu calaykum waalaykum salaam magacaaga walaal meesha naga soo wacaysa walaal magacayga waxaa la yidhaahdaa Roble waxaan ka soo wacayaa Sweden ay Roble barnaamijka soo dhowaada soo koobaya gagooyinkan ku jirnaaya walaal waa mahadsan tahay maamaya adiga iyo waayaanka siyaasiga meesha fadhiyaba runtii waxaa la yidhaahdaa waxaan jeclahay inaan
وياهم كانوا سياسي كانوا وحير حصوص فيه رأيي كانوا كا بعض الرسول كهذا كذا في واحد استوى بناء الدشية خلاص وإيمانا يعني خلاص بيو كتير كرا وأنا أخرية الرسول كانوا في إنتي سبلاً بنورا كرا وحد شرع هذا إسلام كا ستة سوتشين يانا ويش لو حنا نص بنير غير في خفق الغانجار كرشيد يطمس سنة يوح ومدة لكن وحل حلي كرام الله سيح كرايت انت سبضانا اي كتوس ريسو ان وحل يادا سيدي دلك اقاري لها مدام ايو هرمار وچان قادة عالم كا اصابة ان ديتي سيدي لغن كيسان كتين من وصيدة على هدى ان الشيء يستواد فدق هذي اوه رياد اخرين السيد اي كمدة هايان ان اي ديت اسلام كا اي اصاب اوتا هاي واحكا سوهر تيدانا عن وحل يادا لصمين كرين runtii waxaan aaminsanahay taas inay tahay arrin si sax ah loo fakaray cidii doonta soo samayso laakiin waa arrin waagartay waa arrin ay inaga aad ina ku wanaagsan marka loo fiiriyo xaaladda ay joogno marka ka hadla dhinaca hooyaha wuxuu yiri ismada ama ugaasha Soomaaliyeed waxa laga yaabaa inay aqoon badan u dhahaan runtii taas waa kaga gadisana waxaan oran karaa isimadu inay yihiin dadka ugu daacsan ay sandex galin min arrimaha qabaa'ilada iyo waxaas cid kasta ay isin u yihiin cid kasta ay oday u yihiin Soomaaliyo dhan ay isin u wada yihiin isla mar ahaantaasna ay u yihiin aqoonta ruqsan xeerarka iyo dhaqanka iyo mabaadiida Soomaaliya ayna qayb weyn ay kagada yihiin marka Soomaali waxay tiraahdaa hashu maqaarka haddii diida Soomaaliya kaga xoqoto meel ay ku xaqootay ma weyso waxaa taaska uga dan leeyahay in oqooyaha kala siyaasigan uu isagu ka soo horjeedo in Soomaaliya ku istaagto cagaheeda si waxa la yiraahdo fan oo maartay Soomaaliya mowqifka wacdi aad baan maasan tahay Sheekh Bashiir barnaamijkii gabagabadiisa ayaan ku jirnaa daawadayaasha qaarkoodna waa dhageysanaysay ra'yigooda waxay inta badan ay ayidayaan maaratay inkastoo fursado badan aan u helin inaan qadka telefoonka siino in nidaamka hadda jira hore loo sii wado Soomaalidana fursad loo siiyo inay wixii qaladaad ay saxdaan oo hore loogu sii socdo adiga waxaad ka dhawaajisay dhibaatooyin badan Soomaaliya inay ka jiraan dhinac maaratay Al-Shabaab inay Al-Qaacida ku biireen dhinacna maar dawladda ku meel gaarka iyo maaratay backupka international community gu taas inay keenin karto dhibaatooyin marka halka Soomaaliya oo Soomaaliya maadaama maaragtay maanta la leeyahay fursad ba jirta oo lagu wada hadli karo oo hadda waxa la haysto hore loogu sii wadi karo sidee baa u aragtaa markaas in wax lagu gaari karo bismillaah horta waxaan leeyahay caalamka waxa la yiraahdo waa western caalamka lama jiro turki baa joogo oo islaam ah waa absolutely barakallahu fiik waxaan leeyahay horta caalam marka la yiraahdo waxa loo jeedaa western oo kelimadaha waxay la isku khalday kamid yihiin laana wixii western ku rabaan waa socon wixii kalena ma soconaya runtii arinta oo asalka ah waxay tahay horta wax kasta ah waxa leeyahay marjac marna waa marka horena waa ka hadalnay anaga horta marjaceedeenu waxa weeyaan ama charter hadaan sameyno ama xeer sameyno in marjaceediisu uu yahay islaamka uu sana ka hor imaaneyn waa waxa aad labo waxaan arkaa qoriga inuu saxal ahayn ama international hawado iyo amisom ama shabaab iyo alqaacida hawadaan in samarna uu saxal ku ahayn halku inuu yahay wada hadal dhab ah in ay Soomaali isugu timaado oo waxa dhexdeeda ka jira ay ka heshiyaan waxaana samay kara odayaasha dhaqanka sidii ka dhacay arto oo kale in ay isugu yimaadaan odayaasha oo dhaqanka ay ummadu leedahay meel isugu timaadaan oo qabaailka waxay wax ka dhex jiraan ay ka hadlaan oo ay dhab uga heshiyaan golaha dhaqan ummad Soomaaliyeed leedahayna la helo oo midaysan waa qodobka koowaad oo looga bixi karo markaas waxa loo gudub karaa systemka ah in dawladdu ay soo noqoto oo la dhiso waxa loo socdaa waa dawlad iyo oo shacabku kalsoon yahay muasaadkiisa marka ay doortaan ani marka waxaan qaba halku wuxuu ku jiraa wada hadal halku wuxuu ku jiraa isimada Soomaaliyeed dhaqanka ummada Soomaaliyeed in isku keeno inay ka wada hadlaan Soomaali waxa dhex yaala golaha dhaqan oo ay ku midaysan yihiin inay dhisaan system waa loogu gudbi karaa markaas meel badan ayna ka dhacday oo tusaale waa Soomaaliland ay ka dhacday oo dhibaatooyada hadda koonfur haysataa markii hore ay ka dhacday qabaailku ay isdileen
waxay ku xalliyeen waxa taa in inta isku yimaadeen si dhab ah uga hadlaan golaha dhaqan ay leeyihiin ay ku midaysan qabaa'ilada waqooyi degani ay waxa ay ku xalliyeen marka waa qodob oo tixraacay marka hadalkaaga soo marka ma haboona in la yiraahdo in maadaama hadda bilow ay tahay odayaal dhaqameedkii magaalada Muqdisho ay joogaan in la yiraahdo waa talaabo fiican oo dhaqankii Soomaaliyeen la isku keeno laakiin hadii ay jiraan dhaqan laga tagay ama maaratay ama kuwo aan ku rasmi ahayn la soo qaatay in baaqi noocaas oo lagu taageeray in wax la saxo lagu xoojiyo halka la dheelaha dhamaantood maaratay waxa ma fahmi karaan runtii qofka dhahay dhamaantood waxa ma fahmi karaan waxa umaleeyna hadalkaas wax badan ba ka dhiman laakiin waxa weeyaan in dhaqanka umada Soomaaliyeed majority uu soo joogin waxa ugu waxa umada ka qaylinaysan inay taas tahay oo waxaan ka dhawaajiyay dhaqan ahaan gobolada dhexe ee dhaqankii uu lahaa 1999 inuu soo joogin taas marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo aan leeyahay umada Soomaaliyeed way heshi doontaa umada Soomaaliyeed dhibaatadan way ka bixi doontaa laakiin waxa asalka ah waxa weeye dalkii laftigiisa uu kala maqan yahay interfeshina ku jira maxaan ku warahadaa ii sheega waxa ku jira dhaqankiisa gabadhii ayaan ku jirnaa oo soo koobay marka anigu waxaan isleeyahay waa la diiday inaysan ahayn sax laakiin waxa la diiday yahay in la cadeeyo darishadoodii loo furo iyo dadkii cadeey lahaa fursad in la siiyo aad baan baahsantahay kaasi waxa uu ahaa sheekh imaam sheekh bashiir imaam salaad dhoolayre oo isagu barnaamijka markaasi martay ugu ahaa kana qayb qaadanayay barnaamijkeena qodobka diirada aan ku saaraynay oo ahaa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo u furmay odayaasha dhaqanka iyo markaasi lagu wado sidii loo soo xuli lahaa ergooyinkii iyagu ansixin lahaa dastuurka Soomaaliya ayaa lanayso isla markaasina soo xuli lahaa baarlamaanka meelgaarka iyo guud ahaan sida dadka ay u arkaan marka hanaankaasi dibajiinta ka socda Soomaaliya barnaamijka dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay oo gacan weyn ka geystay Cabdiqani Ba anigoo Aadan Saalamiin ayaa idin soo jeedinayay tan iyo kulanta dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.